madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si lama filaan ah u taageeray go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare iyo baaqi guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle oo Soomaali iyo Ingiliish ku qornaa ayaa lagu sheegay inay taageerayaan fikirka saliimka ah ee aqalka sare ee ah in loo tuno shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka fara badan haystaan ayna qabaan in loo tunisulo xaaladda ay ku sugan yihiin. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ayideysaa in kulan degdeg ah la isugu yimaado sida guddiga joogtada aqalka sare ay go'aamiyaan. Waxaan aaminsannahay in wadahadal iyo isafgarad oo keliya looga bixi karo xaaladahan horyaalla, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee taageera baaqi aqalka sare, waxaana uu xaaladda kusii xumeynayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda weysay mid ka mid a saddexdii maamul goboleed ee raacsanaa. Go'aanka guddoomiyaha aqalka sare ka soo baxay ee ku saabsanaa qabashada shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga hadlo qabashada doorasho heshiis lagu yahay kahor 25-ka bisha Juun ayaa madaxtooyada ku noqday dhaawac siyaasadeed. Maxamed Ibraahim Amore, Home Cable TV, Jowhar. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega e-dahab.